jacaylkayga haddaan la hadli lahaa, waaga jacaylku hay haddaan la hadli lahaa jacaylkayga, waxaan dhihi lahaa jacaylow waa abaarta soo martay, waa ay abaartaybad soo martay jacaylkaygow, nasiib badano jacaylkaygow, nasiib badano. Anigu waagaan 15 jiray, anigu waagaan 15 jiray, taleefanadani ma jirinay, taleefanadani ma jirinay, Facebook ma jirin, WhatsApp ma jirin, Instagram ma jirin, Fiber ma jirin, waxa ma jirin, internet ma jirin. Waraaq baan jacaylka u qori jiray, wadniyo waran baan dul dhigi jiray, markaasaan u diri jiray. Waraaqda markay isoo noqotana ayayaan ka ilaalin jiray, ayayaan ka ilaalin jiray dhasan helin. Jacaylkayga wuxuu soo maray xilli abaara, galaad saaba, moment of silence for jacaylkayga, xilli xun buu soo maray.